dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe sharka faylka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaadaha khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in internetka uu mar kale go'i doono isla markaasina ilaa isbuuc dib u qaadan doonto maadaama shalay lasoo deeyay. hase ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxaya shabakad caalami ah oo la yihaahda netblog ayaa iyadana sheegtay in xariga uu sonko in laakiin farsamo siyaasadeed loo jaray iyo arrintaani oo ismari waa shacabka reer muqdisho iyo gebi ahaanba bartamaha soomaaliya ayaa arrintani ka walaacsan sababta dowladda federaalk soomaaliya internetka u jarayso oo malaayiin dollar maalin kasta ku baaqanayso. dowladda federaalk soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa go'itaankii internetka iyo cillad weli jirta war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda soomaaliya ayaa lagu sheegay in khadka internetka haatan loo xaliyey si kumeel gaar ahi balse ay weli jirto cillad ku timid ayaa la yidhi. islamarkaasina arrintani wasaaradda iyo soomaaliya ay ka sheekaynaysa ayaa waxaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray hay-ad caalami ah oo sheegtay in internetka uu shaqaynayo laakiin gudaha soomaaliya laga jarayo. khadka internetka ayaa dib ugu soo laabtay koonfurta iyo bartamaha soomaaliya kadib markii si kumeel gaar ahi loo xaliyey cilladii jirtay iyadoo ay wasaaraddu fartay shirkadaha adeega internetka bixiya inay sida ugu dhaqsaha badan u xaliyaan cilladda isla markaasina wasaaradda lasoo wadaagaan hadba meesha ay wax marayaan ayaa lagu yidhi qoraal koobana kasoo baxay wasaaradda. qoraalka ayaa intaasi ku dartay shirkadda telecom oo soomaaliya wakiil uga ah xariga internetka east africa cable system ayaa warbixin ay soo gaarsiisay wasaaradda ku sheegtay in iyaga oo kaashanaysa east ay u suurto gashay in ay dib u soo celiyaan adeega internetka si kumeel gaar ahi ka hor inta ay soo gaarayaan badweynta kooxo caalami ah oo caawisa hagaajinta cilladda ku timid khadka taas oo ah meel xeebteena u jirta 27 kilomitir. shirkaddu waxay sheegtay in xariga uusan go'in balse uu soo gaaray dhaawac balse haatan loo xaliyey si kumeel gaar ahi ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda. wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada injineer cabdi canshuur xasan ayaa u mahad celiyay shirkadda telecom hormuud iyo shirkadaha kale ee dadaalka ay ugu ku bixiyeen in lasoo yareeyo muddada uu internetka ka maqan yahay qaybo ka mid ahay dalka inta ka horeysana ku dadaalay inay internetka bixiyaan iyagoo adeegsanaya dayax gacmeedka si aysan caqabad ugu imaan adeega ku tiirsan internetka ayuu yidhi. wasiirka ayaa ugu baaqay shirkadaha bixiya adeega internetka inay taxadar dheer iyo heegan muujiyaan maalmaha soo aadan inta cilladda laga wada xalinayo si uusan hakad u gelin adeega ay bixiyaan ayaa la yidhi. dhinaca kale wuxuu wasiirku sheegay in arrintani ay muujinayso baahida weyn ee magaalada muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha soomaaliya u qabaan in la helo xirgo kale oo internet ah si looga badbaado inuu gebi ahaanba go'o internetka marka ay hal xarig cillad farsamo ku timaado sababtoo ah waa wax dhici kara inay cillado ku yimaadaan xargaha badda hoosteeda mara balse dalalka kale aan la tabin maadaama ay haystaan kuwa kale. wasiirku wuxuu intaasi ku daray in dalkeena uusan ka kabsan karin khadka internetka oo go'a maadaama ay ku tiirsan yihiin adeegyada bangiyada xawaaladaha isku xidhka taleefanada dibadda digidyada waxbarashada warbaahinta adeegyada dowladda sida baasaboorada iyo wixii lamid ahi sidaasi daraaddeed in loo baahan yahay in xil dheeri ah la iska saaro maadaama qaybaha nolosha oo dhan ay haatan ku xiran tahay internetka ayuu yidhi. shirkadaha kale ee xargaha soo wada waxaan faraynaa inay dedejiyaan howshooda waayo dhowr mar ayaanu aragnay inay khatar weyn tahay in lagu tiirsanaado hal xarig oo keliya. dhinaca kale waa fursad ganacsi oo muujinaysa in adeegooda baahi loo qabo ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiir canshuur. dhinaca kale shirkadda caalamiga aheyd oo kasoo hadashay islamarkaasina sheegtay in internetka gudaha soomaaliya si siyaasad ahaan looga jaray. hase ahaatee shabakadda netblog oo la socota dhaqdhaqaaqa internetka ayaa sheegtay in aysan jirin astaamo muujinaysa inay dhacday cillad farsamo ama xariga oo si rasmi ah u go'ay. waxa ay yidhaahdeen ma jirto wax muujinaya in xariga caalami ah ee badda hoosteeda mara uusan shaqaynaynin oo saameeyey soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraal fariin ahay twitterka ay oo ku shirkadaasi kusoo baahisay. netblog ayaa arrintani ku tilmaamaysa mid la jaray inay tahay waxayna la xiriirinaysaa xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee soo maray soomaaliya sida ra-iisul wasaarihii la riday. internetka ayaa la jaray kadib markii baarlamaanka uu caddeeyey in meesha laga saaray ra-iisul wasaare khayre ayaa lagu yiri boga shirkadaasi ee twitterka.
internet la'aanta qaybo ka mid ah Soomaaliya waxay saameyn xooggan ku yeelatay adeegga xafiisyada shirkadaha bangiyada xawaaladaha iyo xarumo badan oo howlahooda shaqo ay ku xitirsaneed adeegga internetka si kastaba ha ahaatee arrinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga daba tagay isla markaasina netblog ayaa sheegtay in xargahaasi aa si farsamo ahi loo jaray dhinaca kale golaha wasiirada oo jawaab ka bixiyay qoraalkii ka soo baxay dowladda maraykanka iyo au siyaayaha xilka ra-iisul wasaare mahdi maxamed guuleed ayaa kulankii ugu horreeyey ee shirka golaha wasiirada codka kalsoonida lagala noqday shir guddoominaya waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin faragelinta beesha caalamka arrimaha amniga iyo tallaabadii baarlamaanka uu ku riday xukuumaddii khayre qoraalka golaha wasiirada ayaa soo saaran ayay jawaab u ahaa baaqiyadii adkaa ee maraykanka iyo midowda yurub ee ku socday madaxweynaha iyo baarlamaanka kuwaasi oo loogu soo horjeestay xilka qaadistii khayre golaha wasiirada ayaa waxaa ugu baaqeen saaxiibada soomaaliya oo ay ula jeedaan beesha caalamka inay ilaaliyaan madax bannaanida dalka xog culus oo aan helayno ayaa sheegaya in taliya saadaq john xilkii laga qaaday maadaama ra-iisul wasaare xasan cali khayre uu shaqo wada lahaayeen isla markaasina ay aad isugu dhowaayeen hase ahaatee xilkii ayaa laga qaaday ayaa la leeyahay warar hordhac ah oo aan ka helayno xafiiska taliyaha booliiska iyo file soomaaliya ayaa sheegaya in xilkii laga qaaday saadaq john oo ahaa taliyaha booliiska gobolka banaadir awood badanna ku dhex lahaa ciidanka isla markaasina aada u weerari jiray mucaaradka kasoo horjeeda markii la rabo in loo adeegsado saadaq john waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu dhowaa ee la shaqayn jiray ra-iisul wasaarihii baarlamaanka eryan ee ra-iisul wasaare xasan cali khayre isla markaasina uu ku kolsoonaa si kastaba ha ahaatee mar loo adeegsaday xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed waxaa markaasi lasoo tabiyey inuu hogaaminayay ciidamada halkaas u gaafureyteynaya hase ahaatee sidoo kale weerarkii cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayuu hogaaminayay saadaq john internetka intii uu go'naa oo aanan la heli karin xogag xasaasi ah waxaa la dallacsiiyey saraakiil kale oo booliis ahi oo loogu talagalay in booska saadaq john laga riday iyaga oo midka la doortayna loo magacaabo si shaqada aysan u hakad u gelin isla markaasina ay sii socoto inta internetkii uu maqnaay xalay iyo shalay ilaa saakii waagii hore ayaa arrintaasi lagu kala baxay waxaa sidoo kale la eriyey shaqaale badan oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali khayre baneeyey taasoo muujinaysa in qof kasta oo ka ag dhowaa ra-iisul wasaare xasan cali khayre uu daaqadda ka baxayo si kastaba ha ahaatee waxaa xasuuq ba-an lagu wadaa qof kasta oo gacansaarla lahaa haba ugu badnaadaana saraakiisha iyo ciidamada oo aada ugu dhowaa ra-iisul wasaare xasan cali khayre isla markaasina xilka si sharci daraa looga xayuubinayo warqadda xilka qaadista saadaq john weli ma aysan soo bixin oo warbaahinta lalama wadaagin laakiinse xilka qaadistiisa waxaa inoo xaqiijiyey saraakiil ka tirsan booliiska soomaaliya iyo mas-uuliin ka tirsan xafiiska madaxweyne farmaajo isla markaasina jaa waxaa la leeyahay waxaa lagu bedelay saraakiil kale si kastaba ha ahaatee saadaq john oo aada xaniyo ugu lahaa magaalada muqdisho isla markaasina inta badan weerarada geysan jiray hase ahaatee khalqal geli jiray qof kasta oo ka aragti duwanaa ra-iisul wasaare khayre iyo madaxweyne farmaajo xilligii ay wada joogeen si kastaba ha ahaatee saadaq john waa uu ku daayey booskiisana qof kale ayaa loo magacaabay dib dambe ayaan kasoo sheegi doonaa qofka sida rasmiga ahee lagu bedelay saadaq john dhinaca kale qoorqoor oo shaaca ka qaaday ujeedka safarkiisa ee magaalada muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka aadan cabe wafdiga madaxweyne qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda soomaaliya madaxweyne qoorqoor warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in socdaalkani uu yahay kii ugu horreeyey ee muqdisho uu ku yimid tan iyo doorashadiisii isla markaasina ujeedka uu u yimid ay tahay howlihii nabadda iyo horumarka uu ka waday deegaanada galmudug waxa uu sheegay in inta uu ku sugan yahay magaalada muqdisho uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda sare ee dowladda federaalka soomaaliya uu wadatashiyo kala dhexeeya isla markaasna la yeelan doono wadatashiyo kala duwan inkasta uusan faahfaahin wadatashidaasi socdaalka madaxweyne qoorqoor uu ku yimid magaalada muqdisho waxa uu ku soo aadaysaa xilli xilka laga qaaday ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre oo kaalin weyn ku lahaa doorashadiisii isla markaasina la rumaysan yahay inay aada isugu dhowaayeen labaduba xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa qoorqoor inuu madaxweyne farmaajo kala hadli lahaa isbeddelka dhacay iyo in uusan saameyn ku yeelanin shirka loo ballansan yahay 15 Agoosto inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dhinaca kale dil ka dhacay magaalada muqdisho iyo shabaab oo wax ka soo saartay sargaal ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya ayaa lagu dilay isgoyska tarabuunka ee degmada hodankaas oo magaciisa lagu soo koobay
fayte sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ahay. Sarkaalkaasi waxaa dilay nin ku hubaysan qoriga AK-47 ah, kaas oo markii uu dil ka geystay kadib koobta ka baxsaday. Marxuumka ayaa markii la dilay waxa uu watay gaari nooca raaxada ah, wuxuuna fayte horay uga tirsanaa saraakiishii nabad sugidda Soomaaliya ee markii dambe lagu biiriyey booliiska. Sida lagu baahiyay warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka sarkaalkaasi, waxayna sheegeen inuu ahaa taliyaha degmada Hodan. Qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in sarkaalkaasi ay dileen uu ahaa taliyihii booliiska Soomaaliya ee degmada Hodan. Weli taliska booliiska Soomaaliya kama hadlin dilka loo geystay sarkaalkaasi ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, si gaad ma ahay ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u ugaarsanayaan ururka Al-Shabaab, isla markaasina kadib qofkii wax dila halkaasi isaga baxsado. Hase ahaatee, ciidamada oo baaritaan xooggan sameeya ayaa inta badan lagu soo qabqabtaa dilal ay horey u geysteen, isla markaasina maxkamadda lasoo taagaa.